maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay bilowday fadhiga maxkamadeynta rag loo haysto dilkii magaalada Muqdisho loogu geystay Allaha u naxariistay gudoomihii hore ee degmada Hodan Cabdixakiim Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Goobta maxkamadda ayaa waxaa ku sugan saraakiisha sare ee maxkamadda ciidamada rag loo haysto dilkii gudoomihii hore ee degmada Hodan, ehelada labada dhinac iyo dad kale oo ka qayb galaya fadhiga maanta ee maxkamadda. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdullaahi Buule Kamey ayaa maxkamadda horgeeyey eedeymaha loo haysto eedeysanayaashan. Hal qof in ka badan dembi ay wada jir u galeen, taasna maxkamaddu doortay nimankan dembiga inay wada galeen. Nin walba kaalin turub ha ku lahaado. Waxaan aaminsanahay dib ayaan maxkamadda faahfaahay inay keenaysa markay maragga dhegaysateen. Hal shaqsi ka mida oo ahaa ninkii sahanka camal u ahaa oo halkaa inta la geeyey gacanka ku hadal la yidhi markii baabuurku soo dhaafo oo soo sheegay mahane inta kalena saas bay hideen. Qaar waa cadeymihii dhakhtarka oo marxuumkii dhintay xabadii ku dhacay intay leekaan qaabku u dhintay iyo kuwa dhaawacaba oo hadirtaan aan soo qaadin natiijadooda. Waa hubkii qaar oo ah laba qori oo BKM iyo lix ake oo foransigu u cadaynaya intii rasaas ay ka dhacday qoryaha xabadii ka dhacay uu cadaynayo fuuqaqii goobtii laga soo aruuriyey. Cabdullaahi Macalin Muxyiddiin, abuukaataha u doodaya eedeysanayaashan, ayaa dhankiisa qaatay hadalka. Eedeysanayaashu waa ku qasbanaayeen inay baacsadaan qaadka. Eedeysanayaashu waa ku qasbanaayeen inay fuliyaan awaamirta dowladda ee ah jaadka Kenya ka imaanaya in la mamnuucay. Amarkaas ayagoo gudanaya falki ka dhashay maanta in loo ciqaabo waxay dhalin kartaa in la waayo asgari qaran oo shaqo loo diro suubito. Saa berri yuu eedaysnaa doonaa in la waayo asgari qaran ee shaqo loo diro soo guto waxay burbur ku tahay ama ay dhib ku tahay qarannimada Soomaaliya oo ku tiirsan howlaha ciidanku ay qabanayaan. Qaar ka mid ah markhaatiyaasha maxkamadda hor yimid ayaa waxa ay maxkamadda ka hor sheegeen wixii ay goobjooga u ahaayeen. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute ayaa maxkamadda soo xiray, waxaana uu sheegay in dib la isugu soo laabanayo. Maqalka dhanka ka ahaa todobada eedeysane ee maxkamadda hortaagan iyo eedeysanaha maqana baxsadka ah, intaas ayuu maanta ku egyahay. Maxkamadda ayaana dib ka soo sheegi doonto xilliga iyo waqtiga la mudaynayo. Aada u mahadsantiin. Dadka loo haysto dilka gudoomihii hore ee degmada Hodan ayaa waxa ay tiradoodu gaaraysaa 8 ruux, iyadoo 7 ka mid ah ay maxkamadda xaadir ku yihiin, halka midka kale uu maqan yahay. Allaha u naxariistay gudoomihii hore ee degmada Hodan Cabdixakiim Dhagajuun ayaa 12-kii bishii Janaayo sanadkan aynu ku guda jirno waxa uu u geeriyooday rasaas lagu riday gaari uu saarnaa oo marigay iskoysko holwadaag ee magaalada Muqdisho. Shamis Cabdi Keeti, warbaahinta City, Muqdisho.